Rabbi naxariistii Jannaha ka waraabiye waxa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday afwaankii weynaay umada Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi afwaan Hadraawi ayaa 1943 ku dhashay deegaanka isku darma oo meel miya afwaanku wuxuu isagoo 10 jir la geeyay magaalada Cadan ee dalka Yemen halkaas uu ku sugnaa adeerkii Axmed Warsame Siciid wuxuuna halkaas ka bilaabay waxbarashadii hayaankii noloshiisa wuxuuna dugsiga hoose dhexe sare Mancaamad iyo guud ahaanba waxbarashada ku dhameystay magaalada dan ee dalka Yemen afwaan Hadraawi ayaa la dhashay 8 wiil iyo hal gabar wuxuuna ahaa ilmihii saddexaad ee dhashay hooyadii ka haja macbuux afwaanka ayaa markii ugu horeysay taariikhdiisa guursaday 1967 markaas uu ku soo noqday dalka isla markaana ka soo qaxay olaadii ka dhacday dalka Yemen gaar ahaan magaalada Cadam halkaasii ay isku foosareen bulshadii ku dhaqnayd iyo gumaystihii Ingiriiska wuxuuna gabadhii ugu horeysay u guursaday magaceeda la oran jiray Muhubba Barre Cilmi wuxuuna ku guursaday magaalada Xamar caasimadda dalka Soomaaliya sidoo kale afwaan Hadraawi ayaa markii la guursaday Aashe Maxamuud Qaalib kuna guursaday magaalada London ee qarliga dalka UK afwaan Hadraawi ayaa sidoo kale hadda qabay hooyo Ismaan Buux afwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta Hargeysa ku geeriyooday ayaa wareysi uu bixiyay intuu u noolaa wuxuu ku sheegay isla markaana tafaasiil kaga bixiyay sababta loogu bixiyay magaca uu caanka ku yahay Hadraawi wuxuuna sheegay inuu u bixiyay macallinkiisa dugsi quraanka ugu dhigi jiray magaalada Cadan ee dalka isla markaana uu ugu bixiyay hadal badnaan magacuna ka soo tafirmay Abu Hadra afwaanka ayaa ka mid ah suugaanleyda Soomaalida ee suugaantisa loo bedelay afafka qalaad isla markaana ku gudoomay abaalmarna caalamiga iyo kuwa maxalliga isla markaana ay suugaantisa Soomaalidu aad ula dhacsan yihiin afwaanka oo maanta Hargeysa ku geeriyooday ayaa ka tagin wax ubada wuxuu si ka tagay hal ooriya afwaanka ayay diwaanka suugaantisa u gashay riwaayado badan heeso kabayo iyo qaybaha kala duwan ee suugaanta waxana laga qoray buugaag badan waxana ugu caansan buuga hawaala waran oo dhawaan laga qoray isla markaana lagu soo bandhigay dhulal badan oo dhulka Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba ah buugaas ayayna ku duugan tahay suugaanta taariikh nololeedka iyo guud ahaanba noloshii afwaan Hadraawi marxuumka ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxana warbaahinta iyo umada Soomaaliyeed bageerida afwaanka u xaqiijiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo warbaahinta la hadlay wuxuuna tacsi u diray qoyskii qaraabada iyo umada Soomaaliyeed dhanba umada muslimka ee uu ka geeriyooday afwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sidoo kale waxa tacsi taasi lambida u diray qoyskii qaraabada iyo umada Soomaaliyeed madaxda maamul goboleedada dalka xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun wa nahdin wa gari urus imka waxa inagu doon waa inaan ducayno meedka iyo ina dhamaan waxa su'aal ku hadana ee caalamka ogeysiyo inuu abwaankaasi dhintay isagana ilaahay waxaan uga rajaynaynaa oo ilaahay uga barayaa inuu jannada soo geeyo aaskiisa iyo taariikhdiisa gurtee waan hadlinaynaa cusub iiraanka dadkan waynu ogeysiinaynaa waanu ducaynaynaa waxay dhamaanaha u sheel gali doonaa aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo waxa soo noqonaysa dhamaan umada Soomaalida iyo afka Soomaali waxa ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta suugaanta hal abuurka iyo dhammaan umada oo waqti asidiri Hadraawi ilaahay uu naxariisto innagana Allah inoo doono naxariisto ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa halkiisii awr khair qabay inuu soo dhigo assalaamu alaykum Warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed